haddii dowlad goboleed galmudug loo dabaaldi gayo afkaygii daboolnaa in badan maan ka jaro duubka maan duluucda maasadu halkay dayata qaadsiiyo maan dardaaran kaygii murtida geliyo diiwaanka daliishay abwaanadu qoraan waa dabiib cudure waana daawo iyo nabad middaan dulun ku dheehnayne maan dariiqa toosane haboon diirka ka caddayo madaxweynahan dooranow maqal dabuurteyda da'daan ahay saluugay ku gelin ee dhegta u doogo dib u dhuux tilmaamaha caqligu waa dax dheer yahay sidaan kuugu duur xulay qalbiga kaa ugu daydo dufku baxay ibliis iyo naf baa diidan samirkiiye dadkan reer galmudug waa jeclay dowlad weligiisa dib u socod dhex joogaa ka dhigay deere iyo cawle sidii aad isugu dubay lahayd daabadda u qaado dekedda u dhis waa naas u dirin mana dareemaane dib u soo dhis laamiga duduba dilaya gaadiidka danta iyo dalkaba qoo wax ku leh dayro noqon maahe culummada didiyo xaafka dool meesha lagu daahay kadaway hadday toban ayaan daqarro soo gaaray degmo weeye ceel dheer ka maqan gacanta doorkaane dareer uya daafeed shacbiga doonta kula ciirtay ama dac iyo ceel shiil ku nool dowladdu ha gaadho madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul baarlamaanka ku-xigeenadiisa wasiirada galmudug iyo wasiir ku-xigeenadooda waxaan ka booday senatarada iyo wasiirada dowladda dhexe insha allahu tacaala ugaasyada waxgaradka gabdhaha saxaafadda ciidanka amniga sugaya iyo inta aan sheegay odayaalka waxaa jooga iyaguna oo ay iga raalli ahaanaya siixayaalkii baarlamaanka galmudug dhammaantood assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan kadib halkan aanu isugu nimid galabta muraadkeedu wuxuu ahaa inta uu cali salaad sheegay marka hore gogoshaani waa gogol cayr waana gogol galmudug laakiin waxa noo adeegaya oo noo dhigay gogosha waa jufo cayr ka mida oo la yidhaaha reer cabsiye intaas inaan maaragtay isla ogaano intaa kadib waxaa la rabaa galabta kulankaani ma ahan kulan halaysaga yimaada ma ahayne kulan macno u yeesha galmudug iyo maamulkii laga dhisay inuu noqdaan rabnaa kulankaani hadduu aan laysugu imaanin ee magaalada sidii laysugu doortay oo ama madaxda loo doortay ama dadku wax u doorteen ama intii wax doreen u sugaysay laysaga joogo magaalada ama loogu kala tago wax macno kaley lahaan lahayd laakiin weji waxay leedahay tani ummaddii la doortay iyo mid kuwi wax doortayba araggoodu ay iswada arkaan dadkii xataa aan wax dooranayn ee meelaha wax laga fiirsada ka fiirsanayay galabta indhahoodii waxay ku arkayaan dadka ay doorteen madaxdii ay doorteen oo fadhida waxaa la rabaa marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen adinkuna dadkii idin doortay meelaad ku jirteene adinkoo bannaan jooga bal arka haddii ilaahay yidhaah intaa kadib waxaan isleeyahay ujeedkan ka lahayn waa lagu guulaystay maadaama isbarasho iyo is-arag iyo ismaqal meeshaan wax badan oo ka jiray ay been noqdeen galmudug laguma shiri karo galmudug dhuusama reeb gaar ahaan laguma shiri karo layskuma dooran karo lama joogi karo wax alla wixii laydin akhrinayay ama ay facebooka iyo meelaha wax lagu soo dhigo ay ku shubayeen soo ma beenoobin galabta haddii magaaladii bannaankeedii xor iyadoo la yahay inta laysku doorto bannaankeedii lagu baashaalayo lagu qadaynayo intaas inaad maaragtay ummaddu ay isla fahamto oo waxaa laga sheegayo oo cabsida iyo lama yeeli karo iyo lama imaan karo iyo layskuma dooran karo waa been waa laysku dooran karaa waa laysku doortay waa la joogi karaa oo waa la joogaa xoog baa lagu yahayo waa lagu ahaan doonaa insha allahu tacaala
wax allaala wixii hadda tuhmaa oo ama la dareensanayo ama la dareemi doonana insha allahu tacaala wax iska dhammaan doona weeye. Laakiin dowlad internationalka ixtiraamay oo ictiraafay soomaaliya oo dhanna ay ictiraaftay, shakhsiyaad meela ka hadlay waxba kama samayn karaan, waxna kama bedeli karaan. Waxa weeye dowladdaana waxay gaartay heer caalamiya. Marka haddeer meelo haddaan ka sheegsheegno war aan shaqaynayn, waa uun hadal aan bays lahayn uu noqonayaa hadalkii aan sheegno oo ah lid ku ah maamulkaa dhismay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay si xora aan u wada qaadanno shaqada, aan u wada soconno, aan u wada maalmarno, aan isugu xirnaanno. Madaxduna nabad hanugu hogaamiyeen iyo sidii dowlad iyo madax lagu arki jiray, annaguna waa ku ictiraafsannahay waana taageerayna insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum. Waa bogaadin iyo duco. Inta ducada waxaa iska leysanaa diinta. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya laba kelimadood oo ah haddii fadhigan quruxda badan leh iyo gogoshaan waxay nagelinaysaa haddaan nahay baarlamaankii galmudug, dhiirigelin iyo in shacabkeennii iyo bahweynteennii inay diyaar u yihiin inay garabkeenna istaagaan. Waxay kaloo nagelinaysaa farxad kale oo ah in safarkii ama safaradii aan rabnay inaan ku soo marno deegaanadii oo uu yahay bilowgii safarada. Gooshaan waa bartamihii ama xuduntii galmudug. Waxaa fadhiya madaxweynihii, ma rabo inaan halkan qaba badan ka dhaho, guddoomiye baarlamaanka waa noo fadhiya. Waxaan leenahay bahweynta cayr waa maasantihiin, walaalo jaraa tihiin. Haddee dhaqanka sidiisaba wuxuu leeyahay martaba martaba uleeyahay, waa laga soo hadlay inaan ku noqdo ma rabi. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo anoo ku hadlaayo maadaama kelimada liisiyo xildhibaanada afkooda ku hadlaayo, inkastoo guddoomiyaha uu fadhiyo, inaan ku hadla ma mudni. Laakiin doorka aan ku leeyahay rabaa inaan iraahdo waa mahadsan tihiin, waana idinka guddoonay intaa keenteen, waana mahadsan tihiin. Mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku xigeen, shirkan haybadda leh oo runtii taariikhiga ah, mudane madaxweyne waxaan ku ammaanaynaa guud ahaan beesha deegaanka khaasatan beesha cayr, kasii gaar ahaan nimanka la yidhaah reer cabsiiye. Runtii waxay muujiyeen arrin lama hilmaamaana oo taariikhda baaldahaba ka geli doonta haddii alla idmo galmudug iyo dowladnimadaba. Marka walaalaheena waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waad mahadsan tihiin. Shirka waxaad u yeesheen muunad iyo haybad, madaxda la doortayna runtii waxay u tahay sharaf. Guud ahaan waxay u tahay sharaf aan la koobi karin shacabka iyo madaxdiisa galmudug. Shirkana waad bisheen, Allah idin bilo. Waxaan runtii idinkugu baaqaynaa oon idinkugu soo hambalyaynaynaa inay tahay arrintaanu arrin aan la dheelisa karin oo runtii maaragta baaldaabka geli doonta dowlad goboleedka galmudug iyo shacabka galmudugba. Marka mudane madaxweyne waxaan rabnaa inaan ku ammaano runtii muxuu ahaa garashada ay muujiyeen firfircoonida iyo sida maaragtay ay waqtiga ay ku soo beegeen oo asagun aad mooda inuu aad u mudnaay. Marka waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad booda mahadsan tihiin. Warkuna waa badan yahay, dad badana u fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan uga baxo haddii alla idmo, waan u mahad celinaynaa beeshaas, waana ammaanaynaa ilaahayna. Waxaan leenahay ha barakeeyo, waxaadna leedihiin runtii maaragtay ammaan aan la koobi karin. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Aad aad u mahadsan tihiin, aad aad billahi tawfiq. Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan galabta isugu kahay keenay. Waxaan kaloo intii mahaddii hore loo celiyay u ta'kiidinayaa anuu si ka qurxoon iyo si ka munaasibsan midna uma soo jeedin kare beelweynta cayr iyo beesha gaarka ah oo reer cabsiiye oo nagu sharifay in ay dhammaan galmudug hagaajiyaan, qanciyaan, raalli geliyaan, sharaf iyo cunto siiyaan, hadiyad ugu daray,
وحكستو مناسبة وقف بني آدم وبيحين كرو شرفات النسيي وحلانا هيوانا ذن كغبنا ذن كان إلهي شرفات حقي سحي ذن كسي دعا داس كدب سكستو هذا الكوحة قروح دي سواء لغاتي لكل مقام له مقال ولكل نادي الرجال بالي قوبل بوحي لنا هذا الأبار له إيا ركا الله مركا كلمة دانس ليها قلبت مناسبة تانا ربالك أنا كشيقة وحوي ماشان قرع بعد بالي هذا وامل آتر هذا سمريبات كو إيا قانا وحانا لغو حسوستا قرع بعد هذا اللي حسوستا قف دمانا هيا يقف داو عهل السيدو بالغو حسوسين شري وامل عان كو هيد اند بغاني كدعي يعني مركا ان قلبت نبات دي لموتيي oo ilaahay in shabaab kaasi dibkii faraha madnada la soo maray dawladnimada noogu bedelay oo gacmaha la isqabsaday oo maamul qorxooni ku dhismay aad iyo aad bi xusuus gaar ah u leedahay goosha inta ku beegtayna garashooda Allaah siyaadiyo taa markii laga soo tago maamul cusub la dhisay dardaarankaygaani waa laba qaybood kali ah mid waxaan kula dardaarmayaa dhammaan reer Galmudug gaar ahaan beelweynta sharafta badan oo galabtay aad noo karaamaysay karaamada inta ka dhiman baan rabaa inaan inay ku daraan kala dardaarmo waxaa ka dhiman meeshaan Galmudug baa lagu dhisay waa la isku keenay inta maqan adinka iyo dawladda iyo dhammaan dadka raadin bay ka rabtaa iyo soo dhaweyn waana u diyaarsan tihiin oo waa la hubaa inaad kaalintiina ka qaadataan waana soo jeediseen waana la rabaa tan labaad ما إذا واحد له ما مل عن شرين ما شقين كرو ما مل كوان العدي على تهلو جوجوش يباتهين ملكية دي باتهين ما راح دي ما مل كوان شجعان هدي لا شق يو ويشقين كرا هدي هادين كنا استراحان ما مل كان شقين دونا ما مل كنا استراحة جوجوش عاد كوش شقين إنسان صوروين تعاد كوش شقين دون تان أرين تاس في ركة ديريا يو صوروين كديريا يو لا شقين كديريا كسمية madaxda maamulka intii hore aan ka mid ahay intii horena waa lagala dardaarmay in badanna waxaan kala dardaarmayaa intii maqanna sidii loo raadin karaa in loo raadiyo inta la hayo oo maanta mintiday oo maamulkan inuu salka dhigta ka shaqaysayna in aan la kala beer darayn oo kuwa iyaga lagu mintido labana wixii maqan la raadiyo wixii looga soo dari karo insha allahu tacaala soo dhaweyn iyo isqabsi baan ka shaqayn doonaa dulqaadi adeeg baa laga shaqeynaya dawladnimada haddaan cid yeelato la helin qof kasta oo aad dibsanayso oo madax kuu noqday waqti yar buu joogayaa uu ka dhamaanayaa si guudna dadka reer Galmudug waxaan kala hadlayaa sistemka dawladnimada la yiraahdo mucaaradnimadu xikmad waa keeni weyde aan ka shaqeyno oo kii anagii xanaaqsanibay uu angalka kala marine qofkii xanaaqayaa yiraahdo maalmo kooban baan cabursanaanayaa si markii waqtigu ka dhamaado uu kan kale ula qabsado laakiin yaa lagu gudin qofkii ama xilku ka dhamaada ama qanci waayaaba inuu la diro wixii hore uu ka soo shaqayn jiray waa maasantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sharaf bay noo tahay runtii maanta in madaxdii cusbeed ee loo doortay dowlad goboleedka Galmudug madaxweynihii madaxweyne ku xigeenkii Galmudug sanatarada khiyaarta saaxiibada oo jooga dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta runtii sharaf bay noo tahay inaad halkan quraacdan hoosteeda baadiyahan magaalada dhuusamareeb inaan isugu nimaadno inaan odayaashii dhaqanka iyo khiyaarta siday u sheegeen madaxda iyo mas-uuliyiinta cusub ee la doortay halkan ku soo dhaweeyno waxaan ka mahadcelinaynaa ka soo qaybgalkiina waxaan ka mahadcelinaynaa inaad noo timaadeen waxaan ka mahadcelinaynaa inaad soo ajibteen waxaan u mahadcelinaynaa dadka deegaanka ee runtii hawshaan fiican qabtay shaqadan iyo gogoshaan quruxda badan sameeyay garashadan wanaagsan iyo soo dhaweynta iyo sagootinta nin oday ahaa habeen dhaxmeel munaasabada uu joogo ka hadlayo wuxuu yiri innaga markii halkan la isugu yimid waa magaalo dadka ay wada leeyihiin dadka la wada degan yahay laakiin haddana dadaa u sii badan oo gaar u sii degan marka markii la isugu yimid oo nin oday ah hadlay wuxuu yiri innaga dee wixii aan ahayn keenni xumaa iyo keenni fiicnaa intaba meesha annagoo joognaa nala kugu yimid marka haddii dhacdhac yimid oo dee nala arkay ceebaheena qaar waxa waaye meel walba ceebta waa taallaa laakiin dee intii fiicnaada timide nala dulqaatuu yiri moogtahay marka dadka beelaha Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee runtii dee khiyaartii siyaasiyiinta halkan yimaadeen waxaa laga yaabaa muddadii ay joogeen oo ayna joogi doonaan ama inay la kulmaan ama inay hore ula kulmeen waxyaabaha qaar oo laga yaabo inaysan munaasib u ahayn inay la kulmeen dhici karta
أشخاص يتعاملين ضد واحد أحمرين معاملة حماتي وحول بايس كده عكرتها مركز دمان وحيد مدد جوجوشو أي في السنيد كل مجال ده وأنا لو ذي جوجا وأنا لو ذي جوج دهنا وأنا مجال ده كاو ده حيسو عاصمة دي قل مدوجا لكن أنت أي جوجوشو في السنيد أو ده ضد كي اسمه قل مدوجا جوجا أي جوجين وحاي لا كل مين أو أي درامين نوع ربطها تي و كعذر دارين الناس إذا أذاشي وحجرت كي وقعذر دارتين ما لحظة شرفت له مانتي مناسبة دان جوجتنا وانصور دوينينا إلا يوحان كرجين إن أي ناتو جانك وقبتان قل مدوج مديسن رنتي وحان ربا مرنا إنا أمها العليو باشا جوجوشا دكتي أنا أقول لهم هل أنت عن سكودرو سيدانو لا يهانا وشيبي دونا مرنا عن وحكسو دويو مرحبا يا مسؤولين تلا دورتي باشا وحان وحكولي يا شي دق ماذا نحن كنت على سنتر كدق ماذا كنت على تدراتا يا شانسون وكهر مع أباها يهو يلي قرق وقلو اسكو قرسدين مركا سلاسة فافا لنا ايقو دوري واساقنا ابي ايسر انو قرانا ايان ماشا كهدلو انو قونا انو سقو اركا ايان دقدر كلي احي ساحيب انتا كبعدي وحان ربا ايان دهو شركانو وحبو شيغي وحبو شيغي الهي اذن كيسا دوسا مرهب سلاعي كبحيسا وحو شيغي قبضة دبكاية له شاه بدنبا انتا لقاقته يلي عقه ليسا كان عانها قدا عانا بدنبا انتا لقاقته هلي كان مخايدة له انتو هلو داد وحكاقته لعقه ليا كوا دولك اسكالنا اسكابة دايو دول ما انتا طبان كون دولار شوغه هذا الكلام ميركو قمت افر سنة كبعدي وحضرك دونتان لباتان كون لغو قدان يا دبخي دير دير وحان سيدا اولي هاي داد كان نوانا قان ديگان كان نوانا قان نباد يرها دي لهلو او عقل غو فريستو وحان هو دادك دادك اوغو حال ابورك بدان او هرومارك اوغو معناها بدان موچين كرا ان داد كانو يهي بان قبا وحان مركا ريدو سمرهبات او انكميدا هاي انو شيغي او تاس وحان معقول بكا أنا أقول لك أن شيئاً يجب أن تكون أساقية فالح بوماشا يالا مركان حد إميد سنسانك إيا وحس على مركي إلا أركي ألا يقولوا إدعا دو التقانين إنا يقول حول بضان تهي سوماليا بيعبا ليلة دل جوغة قولوا لك أن محا قيمة أويالي كلان كان أويالي فدقان با أويالي وحاوية ريبو سمر هلالا ومركا دول كائن وقت بي حولي نهري جامع لو وين باين رود اسمي اسبيتال لو وين باين رود اسمي تورينك انا عرب دبين لاميه مريبا دو سمرب مريا ايدا او اد مودو غوري ولبا سيدو اسكو ياهي كادي دبي دو سمرب قروح بلان با مانتا اي موقته الهي وحان ويديسنيا الهي انو نوافجيو فرمرك انو هورتا اد ان كارك هيو الهي ايدنكيس ان الهي ان غارسيو او هورمركا سان هلو وحان ساجوغي 19 aan dhaho 78 di wasiirkii macdanta iyo biyaha naxariis allah siiyo xuseen abdul qadir qasim oo ninkii joogay iyo qofkii joogay odayaalkii waa fadhiyaane yaa wuxuu ka khudbeeyay meel boostada ka dambaysay basketballka iyo meel lagu ciyaari jiray wuxuu raad u samareeyay oo magaaladiina waa la baabiinaya minerals iyo uranium rus bay ku fadhida centerkii uranium ka waa dhuso maree وأيضاً كررنا ما شاءت صاح ولا تان ريدو سمر ريدو وعلى يدين ريا كل كان ولا بربرنيا ما حدو سمر ريد مركا كوفة دا دت كوحاس دول فديو دبو دع قدالها آدم يينا دبو نغن إلى هاي هري هاي نوضو السلام عليكم أنت حقيقة وحن أمها علينا هنا سجار وأمها علينا هنا جوجشان تالا وحقيقة قفل بو أجي هاي ما أنت إنا صوب اللابنين oo dadka deegaankan daga ee galmudug daga ay ku heshiyeen mar hore inta qabiil ee degta inay gogol wada dhigtaan
بشان ان جوجاش اسواجاس قادت بشي جوجاش يدنا او لوكو فدنا وروح يدنا او شدنا نجونا سودا ويسن انا غو اسودنا او جدونكني يحلوانا ذني السنه ترى ذني يكو دولد دحي وزير ذي هوري عيدا كي يرمان علماء دين كي يماركتي وذا ذني يو او ذياشي ندخن كورنا دورتي كل جن انا غو اسودو من هاوينك كل ان وذا نو ان فدنا وان يدنك جم هاد علينا دمان تي انا غو اسودو وحن دلنا الله إذن بركيو الله إذن شرفو لو سمريب إيو قل مدوغو دن وحن لوغسو أردي وباهي ترتئيان وحن لغد حاركي كوي على الفضاء الله إذن كردي غيدن كان وحن كالو الربعين أن ماركت أم هاد عليو داتك كردقان قبل كان غارهان دو سمريب كردقان سيدا هيد دي لها له شرفت له قروح ذا بادن دولن دي مادا مالين تي لالا كيني وذا دخمي ذيادا إلا ماان تهاتن وان مدحوين هايسن أن قرب تاقنا نقود ديريا إنان كسو ديرانو إنان كشقينو إنان إمانو إنان كهول قلنو ندرينسي إنان نقول لينا هاي ولو أن كنمد ودا مكالي هادنا نتوسي إنان ودن كانان لينا هاي waxaan leeyahay aad iyo aad ayuu mahadsantihiin allah idin sharfo allah idin karaameeyo een dhamaan inta fadhida hada anoon hadalka dheereeyneen geelaasna qalid naga sugayo aan rabno inaan qalano naga soo qayb gal anaga idin cazuunay sabtaas noogu imaada insha allah een waxaan kala rabaa inaan maareeyo si gooni aan ugu mahadceliyo duubabka isku duuban dhamaantiin waa mahadsantiin adeerayaal qeyr allah idin siiyo waan la shaqeeyseen madax baad noo soo saarteen madaxdeedana waxaan ka codsanay dadka intooda kale inay la shaqeeyaan oo garab istaagaan si aan horumarka muuqdo oo adduunka dhan u jeedo la isu dagaalayo la isku ciirsanayo aan u gaarno si degdeg ah waxaan idin ka codsanay inaad garab istaagtaan madaxdiina oo aad la shaqeeyaan insha Allah hadii Ilaahay yiraahdana anagu waxaan ka shaqeyn doonaa cadaaladda tabcan haweenku waa ugu horeeyaan cadaaladda ayaga ka shaqeyn doona waana ka shaqeyn doonaa hadii Ilaahay yiraahdo mudane madaxweyne ku soo dhawow goobtan bismillaah alxamdulillaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah madaxweena ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha ku xigeenka labaad xildhibaanada labada gole dowladda federaalka Soomaaliya ugaasiyada iyo duubabka iyo odayaasha dhaqanka dhammaan xildhibaanada baarlamaanka galmudug dhalinyarada qabdhaha ciidamada qalabka sida dhamma qayb kasta oo lagu joogo magac kasta oo la leeyahay lagu fadhiyo goobta laga soo qayb galay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan ka mahadcelinaynaa xafladda quruxda badan aad iyo aad u qiimaha badan casuumaadda la kugu sameeyey lagu soo dhaweeyey aanan runtii qiyaasi karin ama aanan tilmaami karin meeshaas maantay wanaagga iyo soo dhaweynta iyo qalbisabada iyo idadiilada la ku soo dhaweeyey aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guud ahaan reer galmudug gaar ahaan reer caasimadda waxaan sidoo kale runtii aad iyo aad mahad ballaaran ka celinaynaa dardaarankii iyo talooyinkii iyo ducooyinkii ducadii iyo isgarabtaagiina loo muujiyey waa qaadanaynaa waa ku shaqaynaynaa taladiina iyo tilmaamaheeda iyo raallayaashihiina iyo sida u rabtaan insha allahu tacaala galmudugta cusub ee maanta dhalatay waxaan guddoonay oo la wareegnay deeqdii tirada badneyd ee aad iyo aadka u ballaarneed ee deeqsinimada saa'idka ah iyo walaalnimada ku jirta ee la yidhi calee masaarka ugu talagalnay waa guddoonay deeqdaas walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan leenahay sidaan maanta isugu duubannahay niyadsamada galmudugta aan rabno inaan sidaa uga wada shaqeyno isugu taagno insha allahu tacaala meelaha la taataabtay oo dhan ma rabo inaan qubo ka jeediyo dheer halkan horaa u sheegnay inta maqan waa doonaynaa nala doona waa qancinaynaa nala qanciya meel walbaa ugu tagaynaa noola taga qof walaal kasta oo reer galmudug ah oo wax un tabanaya ama la kala arti bedelan yahay ama la kala arti duwan yahay
وأوتجينا والله حالنا والله حالتنا وهو التمر يا رواكتنا أنا وأسكت دوران ورجل بدل يدبد ميل أشوكتان برجل بدو وحن كافينا إنتاس نوقع رجع نوقع عصية أنا جماعة شقية أنا وراء بلغ هذا إن شاء الله ظهر وراء بلغ هذاي هذا لو أوتجينا وليبا معلومة كوابر أن شوكنا سد دبري أفر دبرية بالله في عام أيام ما بالعام وعرب على سجارة يوم هذا اليوم ولا يارشي دغنكا دوبكي سرح يارشي مدة الدير أفردية نسمعها جل مدوك هالكار ولي أفردية نوبل لنقاضي إلى يهدرة دمشيثين تا يسكورين تا يمبدأين تا جل مدوك نقلق يمقليا سجارة يكون هذا علينا إلهي إذن كي بعض عاصمة دا سجارة ما مارينا قوشي مدادر تالي نبضين تا اسمه إيو بحلمان كحيود دي سي سديد بلوت وحريرة مرتقلين تي سودوين تي ولا النبادي قوشي ومان تا إولي تالو سيبق أغابشين وغابدشين أغابتين رجل ميقوم مرتق جلسان سيقارا لكما مارينا آدي آدي آد وحنا لين لهي إلهي ما لك قارت يما هاد بلارا إياك لنا إن شاء الله تعالى وريال قلب ذوق مده قلب ذوق مده يسن قلب ذوق واسعته دانتي هذا هو استاكته هرمر مدنبه وذجر ايان نابلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.